kulanti aan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Cabdirashiid Cabdullaahi Axmed oo loo yaqaan Dhaane oo ah Lataliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dhanka xiriirka dadweynaha Cabdirashiid waxaan wax ka weydiin doonaa eedo kala duwan oo wasiirka hore ee dowladda hawada dowlad federaalka ee Soomaaliya mudane Oomaar uu ujeediyay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xaaladda guud iyo jawiga hadda ay ku sugan tahay Jubbaland Cabdirashiid ugu horreyn soo dhow waa maxsan tahay barreelka cuse waan ku faraxsanahay inaan maanta aad su-aalahaas aad naga weydiinayso arrimaha la xidhiidha eedaha loo soo jeediyey dowlad goboleedka Jubbaland waan kaa mahadcelinayaa waqtiga iyo aad qiimaad ku bixinaysiin inaad eedahaasi aan macnaha sida ugu macquulqasada uga jawaabayno wasiir Oomaar uu usoo jeediyey dowlad goboleedka Jubbaland waa tahay waxaan marka hore ku horeynaa inta aanan eedaha uu wasiir Oomaar Jubbaland u jeediyey u gudagelin oo aan rabnaa inaan bal wax ka ogaano bal hadda xaaladda guud ee dowlad goboleedka Jubbaland maadaama xilli doorasho lagu jiro oo kuraasta qaar ka mid ah Jubbaland ay hadda weli dhiman yihiin gaar ahaan kuwii garbahar oo maaragtay khilaaf ka taagan yahay bal xaaladda guud ee Jubbaland amniga markay noqoto abaarihii lagu jiray maxaad waxa weeye sharaxaad guud ama dadsan kartaa xaaladda hadda ku sugan tahay Jubbaland waa maasan tahay barre Jubbaland sanka warqabno waa maamulka keliya ee la socon karo koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliyaba xagga amniga marka la yidhaahdo ugu ammaanka badan dhanka doorashada la yidhaahdana maadaama ay tahay xudunta la odhan karo waa xudunta khilaafaadka doorashada Soomaaliya dib u dhigtay maadaama uu 16 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jubbaland ee 43 ka kooban ay yaalaan garbahaarri haddana sida ay tahay waa magaalo ama waa gobolka ama waa dowlad goboleedka xagga amniga ama doorashada noqoto ama system kala aan noqdo xagga amaanka iyo amniga oo ugu wanaagsan Soomaaliya abaaro way jiraan dabcan waan ka wada hadli doonaa arrimaha wareysiyeen qaybta dabaan ka hadlayna aaminsanahay abaaro way jiraan deegaanka abaaro badan baa ku dhuftay koonfurta Soomaaliya abaaro ka dhacday Jubbaland kuwaduna waa kuwa abaarahaas ka mid ah kana duruufo badan iyo dhibaato badan bulshada deegaanka u geystay waxaan rajaynayaa insha Allah taala in wixii macquul ahaa ee dadka Soomaaliyeed iyo qof cid kasta khusayso abaartaasi in looga qayb qaato oo bulshada la garab istaago sida kale jawi guud ee siyaasadeed ee Jubbaland waa maanta uu degan yahay waa maamul ku dhisan isku tashi waa maamul ku dhisan is afgarad waa maamul ku dhisan wax kasta soo baxa in miis korkii iyo gogol iyo geed hoostii lagu xaliyo maamulka doorasho inta maamul goboleedyada doorasho ka dhacaysa aysan jirin ama la odhan karo waa maamulka kaliya cadaalad sameynaya markii la fiiriyo hannaanka maanta u socdo waa halka maamul aan odhan karno waa maamulka kaliya cadaalad u sameeyay doorashada markay cadaalad ka hadlayno waxa ka mid ah waxaan ka warqabnaa inay jiraan deegaan ama maamul goboleedyo fara badan oo dadkii dooran lahaa la dooran lahaa ama sharciyinta ahaa ama xildhibaan hore ahaa ama ku cusub ahaade qaarkood baa laga reebay doorashadii oo la diiday inay safraan qaarkood baa waxaa jirta in iyagu oo maxaa la yiraahdaa xilliga gali lahaan meeshii laga reebay laakiin Jubbaland weli ma dhicin qof musharax oo garoon laga celiyey weli Jubbaland ma dhicin qof musharax oo kadinka laga celiyey doorasho ka dhacaysay wixii intii hore la doortay 27 xildhibaan hore la doortay is afgarad wada fadhi iyo maxaa la yiraahdaa si bulshadu ku qanacsan tahay ayay ku dhacday walow ay dhici kartaa ay jiraan dad tabashooyin qaba tabashooyinkaasna waxay ugu kulli ay u dhacaysaa dhanka oday dhaqameedyada iyo qaabkii loo soo xulay inay u xil saaran yihiin laakiin ka maamul ahaan waa maamulka kaliya ee cadaaladda xagga doorashada aan aaminsanahay inuu lambar 1 u yahay waxaan dhanka cadaaladda ka hadashay waxaan ognahay in ay jiraan musharaxiin kuraas kala duwan u tartamay oo kismaayo dhaxdeeda xitaa shirar ku qabtay oo si cad u sheegay in loo diiday in ay tartamaan oo tusaale ahaan taliyihii hore ee nabadsugidda kale uu ka mid yahay inkastoo warbaahinta uusan la hadlin haddana marar badan uu baraha bulshada ku soo qoray waxaa ka mid ahaa waxa weeye musharax isagana ka mid ahaa musharaxiintii tartamayey oo waxa weeye Cabdicali Raage isagana oo warbaahinta la hadlay waxaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha isagana oo isagana kismaayo warbaahinta kula hadlo sheegay in laga hor istaagay kursiga uu tartami lahaa siyaasiyiin badan baa jiray marka saad ku dhigi kartaa Jubbaland doorashadii cadaaladda u dhacday iyadoo aan ognahay in musharaxiin laga reebay loo diiday warbaahinta ay la hadlayeen iyagoo kismaayo jooga ay lahaayeen waana loo diiday inaan u tartamno kuraastii waxa weeye beesha nabadda ku matali lahayd waxaan sare ayaa dhahay kismaayo ay ka doodayeen
oo kismaaya iyagu joogay warbaahinta baraha bulshada ku qoreen waa macna xog toosinaysa in kismaaya haday joogay qofku joogay u yahay qofan wax loo diidanuu yahay had sidaa ognahay Soomaaliya ka dhacday rag baa intii muqdisho garoonkii ay soo aad ka soo bixi lahayeen laga hor istaagay hadii ragaasi ay dawladda Jubbaland maamulka Jubbaland wax u diidayo oo wax ma wax u diiday garoonka ma soo dagay sida ku kala sameeyeen waxa la oran lamaka soo bixiyeen garoonkii aan soo gali ya oran laakiin waxa ku cadeynaysa taas xulashada rasmiga ah waxa iska leh oday dhaqameedka beelaha iska leh ee wali ma aragana ku leey odayaasha beesha ee raga cabanaya odayaashoodii ee suldaankoodii iyo aqalkoodii iyo garaadkoodii oo inta warbaahinta la hadleen leh kursaniga waa qof aan u qalbin ba la siiyay laakiin shakhsigu mar walba dii qofka madaxweynaha marka la doortaba Donald Trump oo ogtahay doorasho in laga adkaaday iyo complaint oo dhibaato arkay sameeyay marka qof tartamay oo laga yaabo in tartankii inuu cod laga badiyay ama laga yaabo isreebka xulashada in la reebay inuu isagu hadlo oo tagaryashiisa la hadlo oo axsaabtiisa iyo xisbiga uu matelay oo la hadlo dhawaan kursiga waa la diiday ama kursiga waa laga reebay waa wax iska dabiici ah ee ma aha macnaheedu taas in maamulka Jubbaland ay qofku ay u diiday ma aha ay isaga doorasho u diiday ma aha haday dhacday hal kursi oo maamulka Jubbaland uu shakhs ka hor istaagay waxaan arki lahayn waxa ognahay kuraasta waxa xulaysa oday dhaqameedyada suldaanka guud garaadka ama caaqilka beesha saddex qof baa yaa soo xusha iyo nabadoonadoodii intaas oo wada socota oo suldaanka guud garaadkii caaqilkii iyo oday nabadoonadii oo intay soo istaageen meel ama fariistay ama war soo saaray Jubbaland wali kama dhicin mana dhicin sidoo kale waxaan dhicin in shakhsi qof muwaadin Jubbaland ah inta uu soo baxay oo ka soo baxay Nairobi ka soo baxay ama Muqdisho ka soo baxay ama deegaanada kale ee Soomaaliya ka soo baxay garoonka laga hor istaagay ama meesha ka soo baxay lagu celiyay oo loo yaqaan kabad duulaysid sida ka dhacay maamul goboladeed kale ognahay maqraatiga loo yahay rag muhiim ahaa oo xilal hayay oo nooc walba leh in garoonka lagu reebay oo loo yaan soo bixin laakiin anagu san ugu aaminsanahay aan ku celin mar labaad waa maamul kaliya ee cadaalad ka xagga doorashada ku maareeyay waa tahay dhanka amniga waxaad ka hadashay in Jubbaland ay tahay maamulka dhanka amniga ugu wanaagsan ama xagga dhanka amniga ee Jubbaland ay tahay mid aad u fiican marka loo eego maamulada kale waxaan ognahay in Jubbaland deegaano badan ay maamulka gacantiisa ay ka maqan yihiin oo xitaa caasimadda Jubbaland ay ka mid tahay marka iyadoo caasimadda Jubbaland ay maqan tahay deegaano kale oo badan oo ayadana waxa weeye Jubbaland ka mid ahna weli aysan maamulka gacantiisa ku jirin say Jubbaland aad ugu tilmaami kartaa inay tahay maamulka dhanka amniga ugu wanaagsan marka loo eego maamulada kale meeqa caasimadood oo gacanta lagu hayo yaalna siixnabeenka maamulka goboladeeda magaalada Muqdisho oo caasimadda federaalka ee Soomaaliya ah waxa ka dhacay habeen iyo maalin oo wax iska cad xataa bilgo habeen wax la sameeyay jiray haddii harku cad waa magaalada dhexdeed marka deegaan maqan oo gacanta Jubbaland ka maqan dhanka ka talisaba Jubbaland kama taliso mas'uuliyadana dawli gacantida ma soo gelin qaabkii lagu qaban lahaa lagu xoreyn lahaa istaraatiijiyadii qorsheedana waa mid degan laakiin aan hadda munaasab ahayn in la media la simariyo laakiin amaankan ka hadlayno waa dhulka Jubbaland gacanta ku hayso Kismaayo waa xarunta kubelgaarka Jubbaland dad hal milyan ka badan baa ku nool amaan bay ku seexdaan ku socdaan ku nool iyo ku joogan wax fadqaalala ama dhibaato aha ama cabsi ah oo khalqal maanta ka jira male amaankan rag baa u taagan gabdh iyo wiilal waxa jira habeenka aan seexanin oo dhaxanta ka seexanin maalinkii qorraxdan ka harsanin oo heegan u ah oo duurka ugu jira caagada dhaansaday geed iyo god iyo meel walba taagan marka amaankan ka hadlayno macnaheedu ma aha inaan magaalo qabsano hadaan dhaano buu aalan qabanin laakiin maalin iyo habeen dad lagu leenayo amaan ma dhahayn Kismaayo ma lagu leenin ayada had aadaha waxa weeye nin culimaha oo magaalada hawlo shaqo iyo dacwo u yimaaday maalin cad waxa weeye gaarigiisa lagu qaxiyay marka amaanka Kismaayo kala samaxay ay kaga ficanta magaalooyinka dad kale oo macna gaari lagu xiray way jirtay markii furin dagaal lagu jiro wadanka Soomaaliya dhanba waa furin dagaal ku jiraa markii furin dagaal lagu jiro qofka cadawga ahaa makri badan buu sameynayaa makrigaasi ma ahaan makri oo la dhayaalsaday oo baylaha ku yimaada ma aha waxaan ognahay inay ka dhacaan Washington ay ka dhacaan wadamada adduunka ugu amaanka badan inay waxba ka dhacaan oo rag siyaasiin lagu khaarijiyo qof iyo labo iyo saddex meel walba ka dhacda marka amaanka ka hadlayno mid wada loo taagan yahay ma aha oo isbaara dad u taalo ma aha mid ay maxal ilaahda ay bulshadu maanta ay kala adeegan karin qofku uu mushaahid gali karin bulshada laakiin qof iyo shakhsi iyo dagaalba ku jirna
dawlad dagaal ku jirto ee dad rag la saayo raga waa laga lagtamaya ninkii aday dhacdo qof ka soo qadarti la qoran tahay hadana qof iyo labi iyo maxalli dhada qof laga baaminaa ugu dhajiyo iyo waa dhacda laakiin horto gooshi iyo xabad qof lagu dhuftiyo Jubbaland kama jirto laakiin maashan macmalkee la sameeyo ee qof gaar lagu dhajiyo arintaas way jirtay ee adalaamaha ma kanu shaqay ka qabteen xarajeen inay soo fujaraan waa si kooban baan raas su'aashan adiga jawaabta oo ah garbahaar iyo kuraasi 16 ka aha oo aad moodid in ay tahay xudunta khilaafka Jubbaland ee dowladda federaalka ah ee siiba arinta doorashada iyo doorashada ka horba Jubbaland muxuu yahay mowqifkeeda kaga aadan 16 ka kursi ee garbahaar in lagu doorto lama heshiyay heshiiskii 2020 September 17 kaadi lagu gaaray Muqdisho waa nasiib darro in maanta garbahaar ee dowladda federaalka ah ee Soomaali ay u diidan tahay in doorasho lagu qabto Soomaali waxay tiraahdaa hashu ida geela cuni hadana cabaadeysa garbahaar dhibaatada taala waa mid la ogyahay cid ka dambeysa waa mid la ogyahay cid maareynaysa waa mid la ogyahay cid hurinaysa ragba waxa jira habeen iyo maalin iyo duhur iyo casr aan u seexan una fariisanin doonaya ku bixinaya macna karti iyo awood walba inaysan Jubbaland maxal garbahaar doorasho ka dhicin waan dowlad federaalka waan madaxweyne waan deegaankiisi meesha ka soo jeeday jamhad bugay ima jamhad oo baysan bugay jamhadaasi tan kuma aamini karno gudiga doorashada mas'uuliyad baa naga saaran ergada tagaysi mas'uuliyad baa naga saaran niman jabhada oo hubaysan oo amarka ay qaateen ee la siiyay uu yahay inay laayaan maamulka Jubbaland la dagaalamaan oo ma diri karno waa adkaanaysa in loo diro gudi iyo ergo iyo nabadoono oo la dhordhay oo niman jabhada ee dad qalatada ah qorta ay ka soo gooyaan adkaanaysa laakiin Jubbaland mar walba waxay diyaar u tahay u taagan tahay in xuquuqda shacabka dadka gobolka Gedo ay marna meesha ka bixin waxa Jubbaland diyaar u tahay oo habeen iyo maalin ay geed dheer geed gaaban saaran tahay in doorasho dhacdo Jubbaland waxa kale diyaar u tahay in sida ugu macquul galsan lagu maareeyo arintaas wax walba ay ku bixinaysaa marka aan 16 kursi laakiin nin baa u xiran tahay nin baa xidhay nin baa sababay waa farmaajo madaxweynihii hore ee waqtiga soo dhamaaday laakiin madaxweynaha Axmed wuxuu doonayaa inuu soo xidhiso shay ku xiraya madaxweynaha Jubbaland waxa lagu dagaalamayaa waa kuraasta golaha shacabka oo madaxweynaha magoobayna saameyn ay doonayaan inay ku yeeshaan oo ay soo saaraan dad ogaya qofka ay wataan ee musharaxa madaxweynaha Soomaali ah wuxuuna farmaajinayaa in kastoo weli uusan ku dhawaaqin isagana waxa la rajaynayaa inuu yahay musharax wuxuuna raamadaa gobolkan uu gobol dadkiisa ka soo jeedaan uu yahay in kuraasta ka soo baxaysa ama shakhsiyaadka soo baxay uu saameyn ku yeesho marka maxaa rabitaanka farmaajinta ka dhigay mid khalad iyo dancisa midka Axmed ka dhigay mid cabka salina madaxweyne Axmed oo ma aha musharax fil Soomaali oo tartamaya musharax u tartamay madaxweynaha Soomaaliyana ma maxaa sabana ka xiran dooda tartamay niba marba dad u tartamay adiga oo cod u raasay inay filo Soomaaliya maxaa saameynta u kareen maxay tahay madaxweyne Axmed wuxuu muujiyay September markii heshiiska la dhacay dhibaatada meesha ka soo saleh watan ma taagan u sheegay hata wuxuu codsaday in lagu daro magaalo walba ay Soomaaliya ugu tanaasusho farmaajo u qaato marka systemkan farmaajo wata madaxweyne Axmed saameyn iyo saameyn la'aan baa qorshaha ugu ma jirto hadda xilli haadirkan la taagan yahay ismana sharaxayo oo hadda ma taagno inuu musharax yahay macnaha qof Jubbaland ah oo aan ognahay oo hadda ilaa soo baxay oo islaanay ama dowladda Jubbaland ka mid yahay ama shacabka Jubbaland ka mid yahay oo taagan oo maxaa u taaganahay madaxweynenimaan oo ilaa hadda aan ognahayna ma jirto marka wax la isdhihi kara ma ahaba madaxweyne Axmed wuxuu u xiranayaa baarlamaanka uu doon saameyn ku yeesho saameyn waxa ku yeelanaysa waqti ku bixinaysa marka waxaan qiimo ku fadhiyo marka aad doonaysid inaad meesha wax ku gaadho aniga Jubbaland maxalli dhe madaxweynaha Axmed doorashadiisa iyo systemkiisa kursiga baarlamaanka ee yaala filo Soomaaliya ee dooranaya madaxweynaha kuma jiro haduu maanta madaxweyne Axmed waxaan lahaa musharax u taagan madaxweynaha dalka Soomaaliya waan ku xamalnahay laakiin maaha musharax laakiin wuxuu doonayaa inuu soo baxo ma aha musharaxiinta mid ka mid ah uu danaynayaa uu doonayaa inuu soo baxo inuu la shaqeysan karo oo la shaqeyn karaan soo ma dhici karto 43 xilbaha ka soo baxay Jubbaland 43 xilbahan waxa ka soo baxay waa rag iyo gabdho aqoon iyo garaad leh ma ahan dad wax loo yeedhanayo mana ahan dad ay shirkad lala galayo la leeyahay waxa ay sameeyay marka systemka sameeyay ee leedahay waxa san u baahanay waa inuu ajinda wax kugu jiro Jubbaland hadda wax maanta madaxweyne Axmed iyo dowladda Jubbaland kaga jira filo Soomaali oo ay leeyihiin macnaha xilbahan kam waxa wadana musharaxan weli ma dhicin laakiin waxaan rabnaa waxay tahay Jubbaland ay rabtay doonaysa waxay tahay inay dhacdo doorasho ay leeyihiin dadka deegaanka doorasho ay ka soo baxayaan
dad deegaanka u dhashay ay ka soo baxeen dad deegaanka iyo Jubbaland uu u danqanaya dad Jubbaland waxu qaban kara halka uu rabo in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu soo saarto askar uu doonayo niman isaga isagu maadaama musharax yahay oo uu doonayo ku fikiray kuna taamay inuu soo noqdo oo 4 sano dambe kursiga loo dhaariyo uu doonayo rag wax dooran laa ay ka soo baxay garbaari waana sababta koobaad talabaadta saddexaad ee maanta Soomaaliya doorashada ka dhigtay waag waxaan gudbeynaa waxaan u gudbeynaa xudunta ama ugu cuda waxa way wareysigeena qaybaha ugu muhiimsan oo ah wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya mudane Oomaar ama Maxamed Salaad Oomaar oo wareysi bixiyay mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah Universal siiyay waxa uu eedo kala duwan u jeediyay Jubbaland ma aha markii uu horeysay horey uu eedo kala duwan u jeediyay isaguna dabcan waa nin reer Jubbaland ah muwaadin reer Jubbaland ah waxaan ka soo qaadanaynaa wareysigiisa uu Jubbaland uga hadlayay eeduhu u jeeday dhow qodob tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa oo ka bilaabaynaa markii hore oo inaan dul istaagnaa rabnaa inaan soo kordhino aan jeclahay wuxuu sheegay in Jubbaland 10 sano ee ay dhisnayd aysan jirin wax horumar ah oo ka hana qaaday wax horumar ah oo maamulka Jubbaland dadkiisa iyo deegaanada uu gaarsiiyay arrinta Jubbaland maxay kaga jawaabaysaa Cabdullaahi Wasiir Oomaar wareysiisa aan waan dhageystay laga yaabaa inaad dhageysatay 10 sano Jubbaland macnaha qofku markuu eed jeedinayo waxa qurux badan eedaasi inay sal leedahay 10 sano ka hor Jubbaland maxay ahayd xagee joogtay 10 sano ka hor markaad wax barbar dhigayso waa inay 10 sano ka hor Jubbaland ahayd dowlad dhisan waa inay ahayd dowlad systemkeedu shaqeynayo oo qurux badan oo development beero mashaariic dhul maxalli dhaw waxbarasho caafimaad meel ka gaadhay laakiin 10 sano kadib dhulka qashay oo markaad wax barbar dhigaysid laakiin 10 sano ka hor Jubbaland maxay ahayd waraab galeen bahayd system ma jirin dowladda ma jirin dowladda sideedaba la aasaasay 10 sano ka hor systemka sharciga ah ee madaxweynenimada 2015-kii ee madaxweyne Axmed Dow dhaariyay 2015 ilaa 2022 intaasoo dowlad Jubbaland iyo system sharci ah ku shaqeynaysaayo ee madaxweyne Axmed loo dhaariyay inta maxaa qabsoomay hadii Ilaahay waxa iswaydiinaynaa meel laga bilaabo ground foundation aan hor u jirin oo zero laga soo bilaabay maanta xagee taagantay horumarka ay Jubbaland maanta taagan tahay waa dowlad maamul goboleed maanta ku xilbanaay leedahay baarlamaan deegaan bay leedahay budget bay leedahay wasiir bay leedahay nabad bay ka jirtaa dadkii baa ku nool laakiin qofka aan 10 sano mid macaanada wasiir Oomaar macnaha 10 sano ka hor dowlad kale aan ogeyn baa ka jirtay Jubbaland oo anagu aanu maqal macnaha hadda su'aash si kale ugu dhigo macnaha intii uu joogay madaxweyne Axmed iyo maamulkiisa ayuu ka wadaa muddo 10 sano ah kadib wax horumar ah oo la taaban karo oo Jubbaland ay ku tallaabsatay ama laga hirgeliyey oo madaxweyne Axmed maamulkiisa uu ka hirgeliyey ma jirto oo halkii ay taagnayd 10 sano ka hor ay wada joogtaa buulay isagu 10 sano ka hor xagee taagnayd inuu taa ila fahantay 10 sano maana meeshii maalkii maamulka la sameeyay halkii ay taagnayd dib ugu taagan tahay maamulku xamis soo kordhin buulay soo kordhin maamulka ka hadlay saaba maamulka waa la sameeyay diyaar laguma keenin maxalli dhaada gawaadhi laguma soo qorin dagaal iyo waxa lagu qabsaday dhulkan Jubbaland lagu xoreeyay dhig horid markii dhigii iyo dagaalkii la horeeyna waxa la dhisa system dowlad baa la dhisa maanta shacabku waxa ku naaloonayaan ee koobaad ee haystaan waa dowlad systemka dawliga ah ee haystaan ee garsoor kale ee cadaalada kale ee caafimaad kale ee inkastoo tabartay dowladu ay dhaqaaqayso ay dhaqaajinayso waa xog muhiimsan ee maanta lagu faani karo waana wax ugu muhiimsan ee dowladu ku faraadeeyo laakiin qofka doonaya systemka maamulka ma shaqo baxaba oo system I don't know wuxuu macnaha ujeedada halka ka baxsan ma si fahmi karno laakiin Jubbaland 10 sano jirtaa yes 10 sano ay jirtaa oo magaca Jubbaland uu shaqeynaya maxaa horumar lagu sameyn waayay dawladdu isagu wasiirka ka ahaa 4 sano isagu wasiir ahaa waxay ka mid ahayd dawladdu ugu dhibaateen badnayd Jubbaland ee doonaysay inay cirbaha halka ugu dhufato ee doonaysay inay soo hor u dhaqaaqeen ee doonaysay inay dib u celiso marka nin dib u celinayo oo cagaf watay cagaf ku moosay horumarka iyo dadka Jubbaland ku moosay oo fans u ahaa horumarka Jubbaland oo dhaqaale ka celinay oo bad ka xiray oo cir ka xiray oo jinni iyo shayaadin ku soo kicinay maanta inuu dhaho 10 sano ka hor sidan baahad duu wax laga gooyado weey waatay waxyaabaha kale ee wasiir Oomaar uu ka hadlay waxa ka mid ah in dadkii ama qabaailadii Jubbaland la iska horkeenay oo la isku dhuftay oo aysan jirin qabiil qabiil maanta la heshiisay hadda maxaad kale waa
adduunka waxyaalaha mugti la yaab laba jir mugti markaad maqliisid nin aad u dhigaysto saaxiibka ah ilaa uu xariistay dhiman jiray sooraan ah waxa mugti riwaayad badan uu sameeyay yar run iska noqday mugti hada Jubbaland waxa horta waa halka deegan in aaminsanahay inay degan yihiin qabiil kasto oo Soomaaliyeed welina maana maqal adoon waxaan barnaad qof media ku jira taa waad maqleh laba beelood oo Jubbaland ay istirtay meel ay ka dhacday iyo meel isku dir waxay ku dhacday goormay dirre ismaayay dowladka goormay dirre dhowr jeer bay dirre waxa goormay Soomaaliye goormay dirre Jubbaland ta qabaayil oo baya feeri beelo Soomaaliyeed hadda waxaan ognahay galmudug waxaan ognahay Puntland oo dowlad Soomaaliland oo 30 sano jirta isku dhaca beelaha dowlad deegaanka Soomaalida halkaan aan joogno isku dhaca beelaha xoolo dhaqatada way isku dhacaan laakiin bulsho la kiciyay oo dowladki ciisay oo isku dhac leedahay Jubbaland kaba dhacdo waa waxa kali ee Jubbaland ku caanabad iyo caana maashay inay xakamayso isku dhaca beelaha waxay walaalaysay dadkii kale afkaarta ah kale ahdaafta ah kale maxalliga kale cirqiga ah yaa waxay mideysay Jubbaland waa meesha kali ee Afrika ha waa meesha kali ee Afrika in system iyadoo ka jirin awood loo xoojinayo ay labada qof ay sidirreysa salaaynaya iyo qori haysto libada ay oranayaan wallahi xabad qof walaal xabad qof ay xabad isku dhigeen sababtoo systemka ay sameeyeen wuxuu qofki qof dilay tirka la geeyaa Soomaali wax ka dhacay ogtahay meel daana 2013 deegaanada kale ee maamul goboleed kale ma faristaan laakiin Jubbaland waa dif iyo naadir aan arto laba beelood baa isku kacay kala qabta ma dhacdo waxay sameysaa shay sharci ah oo diin ah qofki qof dilay hadduu xataa kama u dilo in maxkamad loo geeyo haddii reerka ku qancaan in diyo la siiyo haddii isku qancaan tirka in la geeyo marka qofki isagoo qori haysta walaayo duurka inuu joogo kuma dhici karo qof dilo wuxuu og yahay in isagoo oo raali ka ah in bir tirka la soo saarinayo marka Jubbaland isku dhac beelad kama jiro macnaheedu wadamaan waxa ayagu ku haminayaanba inay ku haminaan isku dhac beelad dhacaan oo wax la yeeyo qofka hamigiisa ku jiro sababtoo qofka xal iyo calooshi wax ku jira iyo urki afkiisa xada Jubbaland isku dhac beelad kama jirto welina maana maqal waa meesha ugu xagga beel iyo dad Soomaaliyeed degan la yiraahdo kala afkaar duwanaanshi intay madoobeen ku midaysan inay nabadgelyo ilaashadaan horumarka wataan oo waag qodobada kale ama arrimaha kale ee wasiirkii hore uu taabtay waxa ka mid ahaa tusaale ahaan inta u dhaxeysa goobeyn iyo magaalada Kismaayo kale inay isbaarooyin ay yeelan oo dadka lagu baaro oo tusaale ahaan qofka halka marayo kale sawirkiisa la dirayo oo si loo ogaado qofkan uusan soo geli karin hadii qofka ma la garan waayo ama maartay aan qofku yahay la garanaynin maxaa ka jira eedahaas in isbaarooyin ay yeelan inta u dhaxeysa goobeyn iyo magaalada Kismaayo sida wasiirku uu sheekay isbaaro soo af ku dhaftay isbaaro deerga isbaaro ma kala dhaano waxaan u qaanay oo aan kulli shakhsiyan u fahmayaa ama barkan torol oo dowlad leedahay haday jirto way jirtaa barkan torol ciidanka maamulka ay waxeen laakiin isbaaro meel Jubbaland kamid oo ay taalo oo burac leedahay ma jirto laakiin dadka in la baaro kama na filaynid in maanta Jubbaland ugu dhaleeylo iskuurtiga adkayseen waxaan filaynay ma ahayn laakiin waxaan aaminsanahay inay jiraan damacyo ay doonayeen in wadanka khalkh lagu galiyo qorshayaal ay rajaynayeen inay soo gashadaan oo markay arkeen ciidanka Jubbaland heeganka ee qofka soo galaya iyo gaariga soo galaya la kontroolayo oo la baarayo oo dadkii la baarayo dadku naftooda ilaashanayaan ciidanka Jubbaland waxay u taagan yihiin in shacabka ilaaliyaan shacabku wuxuu raali ku yahay naftooda ilaaliyo waan iska kaashadaan ciidanka iyo shacabku iska kaashadaan haddii shacabku wax arkay soo sheegayaan ciidanku waxay 24/7 u taagan yihiin qofka Jubbaland dhakay ee magaalada Kismaayo ku nool oo nabad ku seexdo ninkii ila laakiin iyo anagu magaaladii baartaan baa la wadaa dadka la baarayaan ma wuxuu rabaa in juwaar taa wax walba la furo in wax soo xareysto oo wax doon laga sameysto adduunka kama dhacaysid hadda meel badan ma risid ba checkpoint ba yaala adduunka baa arta Afrika Afrikaan oo joognaa waa arkaysa hoteelada waa la baara magaalooyinka markii la soo galay checkpoint ayaa qofka waa la hubiyaa qofka aqoonsi baa la weydiiyaa adduunku waa saas qof wuxuu ku galay document oo adiga barnaamijka maanta aadaysid aad galaysid wajale document la weydiinaya passport heel baa wataa verification la weydiinaya ku socota yaa ka mas'uul ah Jubbaland maadaama dadka Soomaaliyeen waxa isoo ah identity card soo ah yaa ku garanaya reheel baan noqon ka la weydiinaya wiilka ma garanaysa ha soo dahay marka waa system ay dawladdu ay u sameysay in lagu xakameeyo laguna adkeeyo amaanka in maanta amaanka la adkeeyay dhalin laga dhigo amaan la adkeynayo oo juhdi lagu bixinayo oo habeen maalin loo soo jeediyo in lagu dhaliyo amaanka la adkeynaya
de qorshaha ay wadato nimanka dhanabad iyo nolol ah in labada nin ay shaqeynayaan shaqo kuma jira laba shaab inaa waa shaqeyntii ah double agentigi rabeen mashan ka furan binka way xireen Jubbaland wayna adkayn baaritaanka waa labadi maxalli dhaada barkan baraakan torolada ee dadku ay sumaro waa la xoojin qofkii maxalli dhaada aan la garanaynin ama laga shakiyo waa la baari waa sharci meelba ka jirtaa garoomada lagu reeba garoomada international flight ma jiro qofkii laga shakiyo waa la reebi waa la baari investigation baa lagu sameeyin hadii wax laga waayo waa la siideen hadii wax lagu helana waa la qabanaya waa tabtaan laakiin adoo ka imaaday goob maxalli dhaada ama ka imaaday baar dheer ama ka imaaday meefudu ka imaaday taan gaari soo raaco oo gaariga la baari maayo soo gal magaalada waa tahay xagga amniga hadaayna aan ka dhawaajin haddana wixyaabihii wasiirku af ku dhuftay waxa kamid ahaa in magaalada ay cuna qabateeyeen qolyahan dawladda kasoo horjeeda oo waxa weeye dadku ay macluul iyagu inay iscunaanba ay hadda joogto oo mararka qaarkood uu u dhigayay in iyaga iyo dawladdu ay wada shaqeeyaan oo uu sheegay dawladdu inay damacday in ay baaris dhanka amniga ay ka samayso guryaha magaalada isla markaana ay soo waceen qolyihii kale kasoo horjeeday ay dhaheen haddii aad joojin weydaan baaritaankaasi ama baaritaanada guryaha ku samaynaysaan korontada ayaan idinka goynaynaa waa Eedhe ma garanaysa macnaha isaga qolada ciddaa waxay rabtay isaga u dhahayeen Jubbaland iyo nimanka aad sheegaysay Al-Shabaab wada hadal kama dhexeeyo xiriir iyo calaaqadna kama dhexeeyo wax ka dhexeeyaan ognahay baaritaanka iyo hubinta amnigana waa waajibaad dabarka u saaran Jubbaland guryaha la baaraa waana la baari gawaarida la baaraa waana la baari dadka soo gala ee kuwa sii baxa la baari waana la baaraa baahida iyo macluusha abaar way jirtaa tu ay macnaha iqtisaad yari dhaqaale yari oo inkamka soo baxay waddanka ay dawladdu isagu uu ka midka ahaa ay saarteena ka mid way jirtaa saaxiibka Oomaar waxa fiican lahayd inuu ogaado Jubbaland haddii ay cunayso waxay ugu talagaleen inay badna ka xireen shacabka Jubbaland 4-5 sano ay badka ka xireen tahay erkana isagu wasiir uu ka xiray ay doonayeen in shacabkeena socdaan laakiin socon waayeen shacabkan Jubbaland waa shacab aad kaysi u leh marxalad walba oo lagu sugan yahay wax walba oo naftoodan waxay ka hormarinayaan amaankooda wax walba naftoodana waxay ka hormarinayaan amaankooda ka hormarinayaan marka caqabad ka baxsan duuleeyahay nimankii waxa cunaqbatay magaalada saaray saan ognahay 12 sano kadib magaalada Muqdisho bishii hore suuqa bakaaraha yaa ka taliyay magaalada Muqdisho ka taliyay Jubbaland ma ka taliso bakaaraha waxa xidhan shabaab oo ogeyn oo laba maalmood suuqa Eastern Africa iyo Horn Africa ugu weyn ee bakaar inuu xidhnaa waa dawladdii waa abuu ciidamada gorgor haramcad waa ku sida raha u booday waana Muqdisho ma aha shabeelada hoose ma aha jubbada hoose ma aha shabeelada dhexe ma aha galbudug ma aha waa magaalada Muqdisho 12 sano kadib in magaalada suuqa bakaaraha ay shabeel xirto laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa maroodiga takarta saaran ma arko laakiin wuxuu arkaa takarta kala saaran saaxiibkii farmaajo uu ninka u kalsoon badan yahay weeye meesha madaxweynaha 5 sano ka yahay shalay maxaa la galay xalane harko cad maalin hataabeen ma harko cad ba la galay xalane waa meeqay jirtaa magaalada Muqdisho la soo socdo kilometer 4 oo xilligu Cabdullaahi raxmatullaahi calayhi Cabdullaahi waagu madaxweynaha kilometer 4 uu joogay yumaanta jooga marka nin kilometer 4 jooga ninka ku qanacsan ee waa madaxweynaha ugu kalsooni badan ahay ugu wax badan ahay ee maanta ka hadlaya 100 km from Ismaayo aanaha ka iimaanay dadka miiga degan aanaha ka iimaanay qofka gaariba aanaha iimaanay qolyahan dhahan alshaab ku dhahan gaariga markaa xaynaysan canshuur waxa bixiyo dhahaya waa eed suuqi bakaaraha ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ku taaleena ku yaaleena canshuur la xidhay qufula la saartay ama waxba arkin de waa indhahaasina kale wax kale arkaan wax kale arkay weey waa tahay wasiir Oomaar waa muwaadin reer Jubbaland ah waa wasiir buu soo noqday heer federaal dabcan 4.5 ba waxa lagu qaybsadaayo dee nin Jubbaland kursiga ku matalay ayuu ahaa arrimahan hadda in hawada isaga xilligiisa laga xidhan isagu marar la weydiiyey waa uu ka jawaabay eedaa waa iska leexiyey laakiin hadda waxaan rabaa waan reer Kismaayaha waan reer Jubbaland ahaa waa muwaadin Soomaaliyeed
wuxuu sheegay soo kale oo Jubbaland ku eediyay waraysiyaha hore aan uga qaadnay in guddiisa hubkiya yaalay la qaatay oo uu ku eediyay maamulka Jubbaland dadkii joogay la xiray maanta hadii uu tagayo ay ku adag tahay in loo ogolaado mararka qaarkood oo madaama uu hore ugu dhawaaqay inuu musharax yahay looga hor istaagayo arrimaha sababtooda yaa u diidan maxaa loogu diidayaa sida isaga uu sheeganayo Oomaar inuu ama madaxweyne Jubbaland si sharci ah ama si xor ah ugu tartamo ama uu magaaladiisii u tago oo u dhex mushaaxo oo uu si nabadgelyaha uu ku socdo maxaa loogu diidayaa sida isaga uu sheeganayo oo Jubbaland ugu diidantay inaad meel ku dhalatay ood magaalo ku dhalatay oo deegaan ku dhalatay macnaheedu ma aha inaad tahay nin heer oo halgii qarin aad tahay waxaa waxa noqonaya waxa wadanka u qabatay deegaankaad ku dhalatay marka inuu soo xoqo qabannin baa maxaa muhiimad waxa weeye mugtaan waa ku dhashay magaalaan ku dhashay tuulaan ku dhashay macnaheedu ima sameeyaynaa inaan aan halgii ah waxa waxay sameeyaynaa maxaan u qabtay kow afar sano uu ahaa xil uu ahaa wasiir wasiirka dowladda hawada uu ahaa waxaan ognahay oo cad oo dhacday waxaan waliga Soomaaliya ka dhicinay dhacday in hooyooyinka umulayay ee joogay deegaanada Jubbaland in hawada laga xidhay waxaan ognahay sicir bararka feeri waxa hadda wuxuu yiraahday wuxuu ka dhawaajiyay macaluul inay jirto magaalada Kismaayo iyo Dhublin $100 buu ahaa tikidka diyaaradda waa $100 weli xilliga waxaan maayay $70 baa ahayd in qofka ka baxayo Dhublin ee Kismaayo socda in uu $200 bixiyo from Kismaayo from Dhublin to Muqdisho $100 bixiyo haddana uu $100 kale ku soo bixiyo from Muqdisho to Kismaayo qofka ma isaga macaluusha ma isaga sabab ee qofka kale sabab waa xilligu soo gaa wasiirka hadda ma markuu isoo wasiirka weey macnaha midna deegaan ku dhalatay oo ku faan deegaanka inuu yahay waa inuu wax qabtay shacabka Jubbaland hadduu waa musharax uu noqon karo xaq buliga sare waa uu tartami karaa xilka uu qaban karaa laakiin waxa muhiim ah maxaa wadanka uu qabtay waa lagu tijaabiyay waxa lagu tijaabiyay inuu wasiir noqoto dad macnaha wasiirnimadii oo Oomaar ku fadhiyay degel madu waa ma ahayn koonfur galbeedna ma saa sheegto 4.5 weeyo wuxuu matalay shacabka Jubbaland shacabka Jubbaland maxay kala kulmeen maxay ku xasan doonaan hooyada foolanaysay iyadoo rabta inay Ismaayil ku dhasho Ismaayil markii gabadhu imaato waxa adeerkeed baa jooga habareerteed baa jooga leeyahay Muqdisho ku umulaysaa ee kaliya digfar ku jirtay maxay ku xasan doontaa maxay ku xasan doontaa illa haddana Oomaar anagu maana arag meel lagu dhaamo sharax matid de hadda saacad xilli xaalaga lagu jirana de doorasho Jubbaland kama socoto oo doorasho Jubbaland madaxtinimadii way dambaysaa xilligeeda hal gaadho qofkii xilliga gaadhay soo qoysanay tartamay oo furay cid ku risaagmayso rag ba tartamay inuu gur ku xidhay inuu gur ku soo qufulay inuu gur ugu jireen adduunka aan joogno meel walba fiir caalamka meel walba qofka hubka waa loo sharciyeeyaa waa caadi laakiin ka tagis aanad ma kaan baxayo ee rabeen aan anoo hub haysta aan ka bax magaalada Nairobi aan tago waa inaan police station ka tago oo dhawaan baxaya qoriga ma watay aan statement iga qoro rasaasti iga qoro aan hubkay ku wareejiyo police station ku wareejiyo Jubbaland magaalada Kismaayo qori hub oo socda hal bustoolad ah oo dawladdu ogeyn ma yaalo bustoolad AK-47 mid rasaasi dawladdu u xisaabsan tahay bal ogeyn yaa masuulka noqonay qoriga intii qofba ku dhajisay haddii la qaado la masuus gariyo masuulka noqonay cid qaadsa waayo hubkan guri lagu soo xiray ee lili nimanba waardiinaya haddii si xun loo isticmaalo masuulka qaaday say ku dhici kartaa isaga oo wasiir Oomaar wasiir harfara soo noqday in hub aan sharciyeysan uu guri iska dhigtay mugtay waxa la dhaho waxyaala iska hor imaadka tanaaqudka hadalada qofku waxa fiican markuu hadlayo wax ka eeda jeedinayo inuu wax bees gareysan oo dhilitirin u yahay hubal la tagay wasiir waa runtii wasiir baa wala ilaalin waxay ilaalin Jubbaland ma ilaalin haddii eedan kale banaan kale imaanin markuu soo baxay qofka masuulka halkan adduunka markuu meel tagay qofka wala siir ko dhagdaya hebel baa soo baxay masuul hebel ciidanka ilaalin loo diyaariyaa hadda isagu ciidan wati oo ciidan waxa kale yimid ilaalin khaas u wati isagu wuu baxay intuu geeyay afar wiil bay joogta saddex wiil bay joogta hubkaasi wataan ha laga warhayo hadduu intuu sidaa yidhay oo bi la geliyey lagu soo duulay waa khalad laakiin ma dhicin guri baan hub ku xareystay waa qufushay
أنتو أنا دب شسم قاسي توقف قانون رهيم قاله حوي ده نقصك خرائي قربها سوشي قي لكن عقلية ده سمعنا فكرة إنه عاسة سكو شقي نفسه هوب أنت عمل سيستم الدولة هدوشر هدوشر عيسنا جبلان وحي أيده مشاكل مادة مسؤولية مقاييسة هدوشر عيسنا الدولة دوجي دمو بدولين بب هدي أي وابس سيستم جرب ما كانت بحيسد هوب قرقة ما نجستي هيل هيل بلي هذا قر نمبر كيس واكن هل كاس يقول شراء اتحابنا سمر وطاي مدون كدن بيحاول نجلس هي إن أي أسوء بدنيين تتك معارض ككوها كأفكار دون دي دن قابك وحلاوه ذا هي قابك وحب جامعي مدحوينه أحمد هي ما ملكيسة إني سوء بدنيين ب مدون كدن بيجيب وقتي ورد بنا حتى ما كبر ما عمل كتر سنة جري هذا أي كأفكار دونهين قابك وحلاوه ذا هي نظام كمدحوين أحمد قابك وشقيه ما كان إيه هذا إصابة معارض كمملكة جبلان. إيه وارمته the news makers. تذكر قيل هذا بدن دون يعني وحلان وما تبوق بحياه إصابته. لكن وحجرتي مع ما أفريقيا ودهيسي راح قيل ديس راح يري دو ديس كمر ربط الله ذا إن البيع كعبته. نكية حلا يعني كي بوقا يعني كي وحي استراتيجية جبلان. متساو خير يعني سماع. جبلان استراتيجية بلاد هاي. سيستم بيكو صعوتها دورت بيلاد هاي قابكي يهيكسي هالكي كو صعوتو هالكي كو صعوتو ديو راحا بيها بيها خد حقايلنا يا براكت بيها كو دحجرة راحا كو جرة انا شعب كو جبلان يهيكسي قوضو اومي استاقس وصعان اسو والعب بيها بيها والعب بيها راحا ناسكا قايلو بكا نويس ماكا ساسكا هالان حقايلان تو الو استاجين ايو ما لكن لكن وحق له ومواطن محدد مملكة جبلان أنت أي ران معارض كأن لها الآن أو أي قنعيان أو وحي مملك معارض كأر كان إنه خذني هاي إن مملك أصح محدد الغفر المواطن حق بولية إن رتيس عبر إن مملك وحي كوك خذني هاي وهذا إحنا كوك خذني جوجية محدد مملك إن أي أنت أي ران معارض كي لبلا فريستو ودنك ولا بولية هاي لبلا حلو لإسلام حلو ما ممكن وحي خلدان وصحو معارض كان لاقن اي وحي ايغا يديدين يس ما ملكو جبلان وا ما ملكو كليه اي غبر دغد لوس فريست سو خا لوغ راديو غبر دايرتي حناقده ولا لا فريستا اودغا حناقه اي وقتوده ولا لا فريستا هويده اي اومورشا اي سيستم كو اومورشا وا لو ييرا وحان اوغناهي ان كا ورهينا حدا 2019 وحي دحاي ما لو خلي ما هود عيد ما لو خلي 2019 wixii ka dhacay Jubbaland loo qorsheeyay ee nabadii nolol u qorsheysay ee Oomaar iyo tiimkiisa ka mid ka ahayn ma waxa Maxamed lagu xalliyay Maxamed lagu xalliyay ma Maxamed lagu xalliyay maya waxa lagu xalliyay wada hadal qofkii wada hadal raba qofkii raba in wax toosiyo aslan ba qofkii raba in wax toosiyo uu tagaa system baylada dawladda social media laga madhisay dawladda social media waa waxayn iyo geel ba geel ba lax dhalay iyo dameer barto umushay iyo سيستم نوع عاصم سيستم دول مجا قف كثير ربا و يس حق بوليه ومواطن ديان كل شيء هداي اللي حج على كهيسو هداي اللي حج على كهيسو قف كجبلان دركها اللي حج على كهيسو جبلان وحو غض نقان هي إنه دتك سو حقبته ما أنت لو بعية وحلو بعية أبار بجرتة دتك سو بعية كل جور سياسات بلوشرة وحلو بعية إلا مذيع سيستم دولية بلوشرة إلا حج لو بعية لكن أنا أميل هبلت شو جا يا واحد سيدان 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 ده هي كم يجود حتى هو حسوا أن وضيال باجرتة جودي باجرة دولة باجرة وزير باجرة وانين فهم الكوي عمر نين فريان ما نين معها أو معنا شيء شيء أو وضن على قدر شمع وهذا كان كيس تلكيوي عزك حكت إمام الكي سام الله وهاي نتصور لو واحد بأخذ هل تصير أفكار تسليم قف كوزان وعلى قاعدني لكن أنا جو دو قف كلية يعني جا أنا أعرف كرسي أنا كفرزته حلو بلي وقف كرسي جاسو ما علم كوله دولا هو قدر كفرزته كرسي جاس سأوف لو تجاي لا بلغة شرنون لا بلغة يوسان شرنون لكن أنت قف هذا وحمة أركائي سان قوش هذا نويس ميكاس كي ها إنك قيل السمين هي براها بلوشة دي سوشيال ميديا قيل نهي ما شو بلانا فيسبوك لا ما ديس فيسبوك نكمة تاعنا إذا عاد يوربهين نكمة تاعنا شو بلان يضو يحبطه لا عيسو يرك iy gabdo intay u istaageen dhigooda hore qof kasto oo Jubbaland dhara maanta sahirtu ku saxay ku hoosdoon qof Jubbaland dhara u dhigiisa ciidiisa iyo dadkiisa u shahiiday oo ugu ceelaliyooday inay nabad ku noolaadaan marka ceelaliyadaasi rag baa dhintay gabdo inay bilaash noqoto oo
maanta sidii la doonayay ka dhacay maamul goboleedyada in kolbanin la keeno wixii doon lagu sameeyo kan lagu wixii ma hada maamul goboleedyada uu sheegay uu dhahday saddex sano jiray fursan jiray galbadig maxaa ka jiray kelmadig maxaa ka jiray be qabiilada ismaar karaan eedama hubaysan oo ahlus sunna meesha taagan maal daan waxa ku dhinta ma saas la raba jubbaland ka ma dhacayso ta ka ma dhacayso hirshabeelle waxaan ognahay maanta waa hirshabeelad ma axmedow hortaagan ma ka dhacdo badweyn doorasho ma ka dhacdo axmedow ma hortaagan axmedow ma hortaagan haduu leeyahay waxaan axmedow ba hortaagan ka waxay sameeyay bal galmudug iyo maxal idaada ay nimanka nabad geysteen nabad nolol ay geysteen galmudug iyo maxal idaada koonfur galbeed iyo hirshabeelle meel ha gaaraan laakiin jubbaland waa halka meel dadkiisu ay midka yihiin in afkaar kala duwan iyo firqooyin kale waxaysan waa halka meel ayna bulshadu isu hubaysnayn oo ay iscolaadinaynin reebal iyo reebal oo kale baxsan meel walba maamul goboleedyada unless Jubbaland systemka noocaas ninba ka xanaaqsan diin sidaa waxa jira dad aan nabadu iyo barwaaqada iyo horumarkan iyo inuu qofku noolaado adiga baraha shakhsiyan dad waxa jira TV ka arkaan aan hubin aan noolaato waxa dhan why these guys umar rabu ulbisiin kiyalaha muxuu qabaa dad noocaas aan way jiraan oo doonayaba heerkan iyo dadkan iyo bulshadan iyo umadan Jubbaland maxay nabad u haystaan way aan loo maqlin heebel baa la qirxiyay way aan loo maqlin heebel baa la qabsaday way aan loo maqlin dhiila ka taagan laba beelo halka la qabto way aan loo maqlin way aan loo maqlin dad bay taadhi baysaa laakiin waxa ilaahay ka rajaynayna ilaahay waxaan ka rajaynayna in uu sanriyadaysan u hirgelin oo systemkan quruuxda badan ee nabadgelyada ku dhisan ee Jubbaland ku socoto waan soo koobayna laba arrin baan ku soo koobayaa laba su'aalo barwaan aan isdul saaro maadaama waqti uu cirin ugu yahay arrinta abaaraha oo uu wasiirku sheegay in Jubbaland sidii la rabay aysan uga jawaabin oo dadka aysan u gurmanin iyo arrinta kaleete oo ah in dadka maamulka Jubbaland uu wax u dhiibto ee xeerka loo dhiibto aysan ahayn dadkii u qalmay salaahan dadka wax loo dhiibay yihiin dad aqoontoodu ay dhibato bulshada aan maartay madax ku lahayn qof noocaas oo kartana aan laga sugeyn in bulshadii uu horumar gaarsiiyo labada su'aalaha isdu saaran ma rabaa inaan si koobnaad uga jawaabto arrinta abaaraha iyo in Jubbaland ay dadka ay maamulka uu u magacaabayo xeerka loo dhiibayo ay yihiin dad aan u qalmin oo dadka aqoonta leh loo dido in xil loo dhiibo arrinta abaaraha abaartu waa national disaster waa masiibo dabiici oo ilaahay subxaana watacaala keenay deegaanada soomaalida oo dhan bay ka dhacday koonfurta soomaaliyeed ha u sii dhibnaato shacabka Jubbaland abaar baa haysata dowladda Jubbaland waa dowladda maamul goboleedka waxay leedahay wasaaradda kahortaga maaraynta masiibooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa khataraha afooyinka ay wasiir dhanban iyo wasaarad dhanban loogu talagalay in wasaaradda humanitarianka arrimaha gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka wasaarad baa jirta Jubbaland waa dowlad cunaq batisneyd waxay masiibo markay dhacdo dowlad wax kama qabato hadda nimanka la dhaho nimanka la yidhaahdo Ukraine dowladda xoog badan oo awood leh masiibo ku dhacday dalba gashay ma kaliya maareys over 10 million badis ya barakacay waa dowladda sano jirtay oo xurmo meesha ka gaarsan la ogeeyay over 10 million ya barakacay abaar markay masiibo dhacdo saaso kale masiibo rabaani ay dhacdo ay baraya ku dhacdo lama dhahayo maxaad ku qaban weydeen waxa weeyaan Jubbaland waxa qabtay Jubbaland waxaan ognahay 15 March hada shan toban ma bishan ku jira 15 kadi madaxweynaha maxamed islaam iyo wasiirka humanitarianka iyo maare kortaga maareynta masiibooyinka waxay ku qaabileen magaalada Kismaayo wufdi ka socda midowga Yurub waxay ku qaabileen safiirada ka socda midowga Yurub waxay u qeyla dhaameen caalamka wasaarad dhanbaan wax kala qabanin oo habeen iyo maalin taagan oo meel walba taagan dhibaatooyinka way jirtaa oo aan baa jirtaa waxaan ognahay dowladda federaalka waxaa jirta wasaarad ay leedahay oo marwa Khadijo ay ka tahay madax intuu uu ninkan yidhaahdo yimaadii khayr laas ninkan roobla ah intuu yimaadii waxba ka qabataa caawin ma bixisaa wixii u soo dhaca qaybteeda way qaataa laakiin maxaa loo baahan yahay wax inta ka badan loo baahan yahay biyo loo baahan yahay waxa loo baahan yahay baad loo baahan yahay waxa loo baahan yahay hugba loo baahan yahay xilli roobaadka jira xilli kulaylaha lagu jira meel la fadhiisto loo baahan yahay mas'uuliyadda ah in shacabkaasi laga raqabto qof kasta oo muslim ah ayay ka qayb tahay waxa kale oo doonaya in halka uga faa'iideysto shacabka iyo Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxa lagu jiray xilliga bisha Ramadaan dadkaas Jubbaland ee abaartu ku dhacday meel magaalada Ismaayil 12 km ama 13 km 20 km ay degan yihiin waa 6,000 oo qof ka badan waa caruur iyo hooyooyin leh dadkaas bisha Ramadaan oo soo socota waa la fudud inuu soo haysa in wixii wax laga qaban karo laga qabto
waxay dawladdu hagaajisay wasaaradda hadka leenay ee wasaaradda arrimaha maareynta masiibooyinka gudi loogu talagalay inay arinta u istaagaan qofkii isxil qaami ee shakhsiyad ugu tagay waan soo dhaweeyneen qofkii gudiga la soo xiriiray contactii waxay leen meel laga la xiriiraan jaaliyadka dadka khayrka jecel ee samaha jecel ee dadka doonaya muslimiinta wax qabtaan ha tagaan waa loo fudaynay in maritaankooda meeshii tagayaan sidan baa loo fudaynaya taas waa mid talabaad in Jubbaland ay madaxweyne Axmed Sahan madax dadka masuuliyadda u dhiibanayo aysan ahayn dad u qalma laakiin ay yihiin dad aqoontooda ay liyato halka dadkii aqoontooda ay sareysay ee wax qaban lahaana loo diido oo laga tarxiilo Jubbaland 2017 wixii ka dambeeyay Soomaali waxa ka soo baxay dhamaan firqa cusub barigii hore moogtay firqa diimeed kuma la yaqaanay oo suufiya iyo waxaas wahaabiya la yaqaan firqa cusub oo nimankan farmaajo hoggaaminayo ayaa soo baxay firqada waxay aaminsan yihiin waxa ay ka baxsan gaalay waxa ay ka baxsan waxba qaban karin haddii dawladdan oo shaqeynaysa kartid fiiri dadka aasaasay intay geed fadhiisteen iyagoo oo taa kula haysanin iyagoo garab haysanin intay geed fadhiisteen u halgamay inay Jubbaland dhisaan ee istaajiyay ee nabada ka dhaliyay ee uu dhulka inta aad xoreeyay welina diyaar ku inay wax sii wadaan ninka karti ma leeyahay kee karti leh ma waxa karti leh ninka rag ognahay ku xareysta baarlamaanka ayaa karti leh eh maraga arkay ognahay waxa yihiin ninka ku xareysta baarlamaanka doonay maamulaan ayaa karti leh marka fikradan aw leeyahay wax maamul ah qof aqoontiide macnaha aqoontu aan maba garanayd english lagu hadlayo mid kale waxa ognahay adduunka dhibaato jirta waxay tahay een hada waraaqdan la dhaho shahaada certificate school ma kala tago school waa iganeys jaamacad si tag jaamacad waxa islaasan doqonki school ku waxa aad doqon jaamacada waxa aad doqon naas PhD oo tajri doqon mujinga waxba kala kaseen oo waxa jir PhD haysta iyo khaafka muxuu ka caawinaya waxa ka khair badan geel jire yaqaan sida geel loo waraabiyo iyo kartilo oo socon kara wax kale dabar kara nin doqona oo aan fikrad iyo laba isku xiri karin oo PhD haysta ninka ka waxa ka khair badan geel haysta laakiin Jubbaland oo rag waxa rag ka shaqeeyay wasiirada ka shaqeeyay Jubbaland geel jire maya uma dhiibanin maxaa ka hadlayaan qofku wuxuu aaminsan yahay isagu anaga waan ku sheegay nimanka nabad noo leeyahay waxaan iyaga kamid ahayn waxuma qaban karo waxaan iyaga fikradooda aaminsan islaan ma aha ninka hadda farmaajo oo ognahay Soomaali wuxuu ku sameeyay waligaa fi taariikh waxaan dhicin fi taariikh Soomaali kama dhicin qabood falyada ka dhacay Soomaali aan ka dhicin uu sameeyay leh waxaan raali ka ahay ku taageersanahay ku faraxsanahay la quman ninka qofku saas qofku la quman yahay shakhsiyada noocaas qofku la quman yahay inuu anaga Jubbaland maamulkeeda iyo systemkeeda iyo ragga duruufta arkay ku shaqeeya noloshaan arkay soo maray ragga saa ku wada ee dawlad dhisay hadda isagu soo anqaltay isagu maanta Oomaar muxuu ahaa mumyoonaya muxuu ahaa anqaltaagaya soo Jubbaland kursi ku fadhiisa maa waxay kursi ka imaada marka cirka soo dhacay rag baa ka shaqeeyey raggii ka shaqeeyey halka soo gaarsiiyey heer uu ka gaadho isagoo oona weligii alihi wuxuu dhatan dagaal ma aqaano qori barida aqaano waxba ma aqaano waa kartin mu sheegaya ninka aan waxba garanaynin anuu saan ilitirada u noqona qofka ilitirada waxa qofka waxa qaban karin taggi soo shaqeeyay halka gaarsiiyey heer uu soo ka damco inuu ku fadhiisan kursigaas ee uu doonayo inuu wadaanta ceelka galo ee ceelka gunsa galo macnaheedu rag baa soo gaarsiiyey ragga kartin mala ninka Jubbaland shalmeen soo dhicin toban sano joogtay waa loo soo dagaalamay rag baa wax ku darsaday rag iyo gabdho baa dhabarka u soo xidhay adiga oo shalay ka imaada qurba inaad tahdo anaa waxa ka jira mabla qabsan kartid inta la keenay wax mabla qabsan kartid rag waxa jira PhD haysta oo duur soo seexanay rag soo ya waxa jira PhD haysta oo duur soo seexday oo kanay cada dhilmayaan soo cunta nin waxa jira master haysta oo aanay Cabdulshiid arkay waa askari askari wey furunta ku jira master buu haystaa intuu shaati xidhay oo meelaha ku feeg fadhiistay oo ma soo dhana anigu waxaan ahay qoonyahan baan ahay oo kartoon baan ahay xataa ma soo dhana wasiir baan u baahan ma soo dhana wali wuxuu ku jiraa furunta ku jira ku dagaalamaya ani yaas master my friend marka qofka duu malaynaya ilitirid in meesha ay joogan waa la arkaa Jubbaland dadka ku jira safka hore wasiiradeeda agaasimayaasheeda qofka shaqada tumku aadayo
appointment la sameeyo waxa lagu qiimeeyo waxa weeyaan qofka ugu hooseeya waa inuu haysto degree ween wasaaraha xafiisyada dawladda wasiirki waxa saaray appointment ka doojig warqad meel ga dhig laakiin marka aad maanta uga baahato agaasimo soo baxay in apply gareyso waxa koobaad la ugu xiray waa CV-gaaga iyo aqoontaada laakiin duu laakiin saan ka hadlayna bad far nimad iyo nolol iyagu ma sharka waxa weeyaan iyaga aqal badan iyaga wax bartay iyaga kartile iyaga wax soo ah bila toofiq waxa kaada ma santaa farintaa ugu dambeysa farintaa ugu dambeysa marka koobaad waxaan ku celinayaa mar labaad ku celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee na dhageysanaya ama na daawanaya in ay shacabka Jubbaland ee abaartu saameysay in ay ka qayb qaataan sida loo gurman lahaa wasaarad bay dawladda Jubbaland u magacowday wasaarad bay jirta hadii xataa ee wasaaradda systemka aadan marayna si private individual shakhsiyaad ah ee u soo qaado wax awoodo soo dirsay xawaaladaha soo uruuri soo qaado imow Ismaaye iyo Jubbaland imow garbahaar reetag doola u tag luuq tag balad xawo tag meel kasto abaar Jubbaland ka jirto halo gurmado taas waa mid talabaad een waxaan idin u jeedinayaa shacabka Jubbaland waa shacab een aad waaqic iyo maraxiisha la soo maray oo war haya een inay amaankooda ilaaliyaan een inay isku duubnidooda ilaaliyaan inay ogaadaan een dad badan oo ka xun inay jiraan nabada ay haystaan dad badan oo ka xun hormarkaas iyo hawsha la gaaray waraa bare aan kugu soo celiyo 10 sano jirta Jubbaland yes 10 sano jirta Jubbaland hadda waxa laga xarig jaray xarig waxa laga furay 31 km tamag road wadada wasiirku sheegay in xiyo 2016 in la hirgeliyo ay ahayd laakiin maamulka ku eedeeyay in iyagu waa la horstaagay wall bank lihii tuun ma farmaajo jo horstaag mise Oomaar baa jo waxaan loo approve gareeyay in mashruucda ay la fuliyo 2016 markii la approve gareeyo waxay qaadataa xilliga qoondaynta systemka la waxayna waana Soomaali dhanba ay kaliya ma Jubbaland ma ahayn laakiin maamulka farmaajo soo galay aqtu saare waxaan noo fasaxay roble horbarka la diidanaba markii cirka la xiray maxaa faa'iido u jirtay markii badal xiriir ma xiriir ugu jirta khilaaf baa jira markaas dabar khilaaf ma goor bujiriya hor qofka aan reebin bin hormarka fiiri qofka aan reebin in meel gaad adiga oo shacabka iyo dawladda ina socda aan reebin any meaning macna kasta iyo wadiiqo kasta ku dagaalamay kula dagaalamayaan hadda 10 sano gudahood in 31 km tamag road magaalada Somali laga dhaafuro inta ka dhacaysa halkan aan joogno 50 konta sano kadib balaam laga sameeyay laakiin Jubbaland 10 sano gudahood yaa 31 km oo tamig road madaxweyne Axmed xarka jaray waxaan ku timaaday dagaalkii lagu bilaabay in aan mashruucaasi aan bixin hata heer waxa la gaaray la soo adeegsado meeqan duur ku jira hoydahan waxaan ku bixinaynaa waxaan u baahanahay Soomaaliyeen oo Jubbaland tiraaday ala in halkii mitir ee dhulka la dhisayaba askar hala dhigo hadda waxa ka hawlgelaya ciidanka dil ugu shaqeeyaabayso in ilaalis amaanka wadadaas bis rag dhisay qalabka lagu dhisayo iyo ciidanka shaqaalaha ciidanka ilaaliya hadii lagu shaqeeyo not imagine duruf taas ba xarig looga jaraya waxa la yiraahdaa wado tamik raad oo laami ah in la looga jaraya marka ninka doonaya inuu hadda wadooyinkan 10 sano ka dhaafay 1970s todobaatan statement kii ugu dambeeyay Jubbaland oo wado laami laga sameeyo hal wado waxa jiray xilliga caankii tan dhaxmarta wadada magaalada dhexda marta ee la sameeyay kadib marba la sameeyay oo waxaysa laakiin 31 km oo xaafadaha magaalooyinka aadays in maanta 2022 xariga laga jirilay waa la dhameystiraya sanadkan gudisay 3 km oo horaysa intaan December laga gaarin xariga laga jarayo inta laga heliyo dad baa dhibaysa dad baa horumarkaaga u socoto aniga kula hadlay qof aan shaatiga rimin aan xirtaa say horumar loo sameeyay horumar kale rimin xiyi farintaas soo farinteedu waxa weeye shacabka Jubbaland horumarkaas iyo nolosha ay haystaan inay kor ugu socdaan aanan marna dib u noqonin gaariga saaranteedu waa inuu ahaado mid aan lahayn rifas waa inuu hor socdo diidaha ku tagnaado ha socdo wadada aad yigsanaysaan ha noqoto mid guul iyo barwaaqo iyo barada inay hebsato waxa uu adoon maasan yahay Cabdirashiid Cabdullaahi Axmed ee dhanaane oo ah lataliyaha madaxweynaha Jubbaland ee dhanka xiriirka dadweynaha uu Waraysi ayaan la waranay oo ku maasan yahay waqtigiisa tan iyo kulan dambe Waraysiga intaas aan ku soo gabagabeynaa waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.